hoggaanka ciidamada midooda afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano atemis ayaa war ka soo saaray barbilowga ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga soomaaliya kaasi oo bishii lasoo dhaafay si rasmi ah u bilowday wakiilka midooda afrika ee soomaaliya ahna madaxa atmis ee soomaaliya maxamed al amiin ayaa sheegay in laba kun oo askari oo ka mid ah ciidamada atemis laga saaray soomaaliya bishii lasoo dhaafay arrintaasina ay qeyb ka tahay bilowga bixitaanka ciidamada atemis ee jooga soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in atemis si tartiib tartiib ah ciidamada xoogga dalka ay ugu wareejin doonto guud ahaan amniga soomaaliya si ay u hantaan madaxa atmis maxamed al amiin ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay ku wareejiyeen ilaa iyo toddoba saldhig kuwaasi oo ku kala yaalla caasimada iyo gobollada dalka oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada midooda afrika ee atemis ii ogolaada marka hore inaan u hambalyeeyo ciidamada atmis kuwa dowlada federaalk ee soomaaliya iyo saaxiibadeena beesha caalamka gaar ahaan xafiiska qaramada midoobay ee u n souc si guul leh inuu kusoo gabagaboobay wejiga koowaad ee dhimista askarta admis ee ka baxday soomaaliya tani waa guul iyo mas-uuliyad dhammaanteena aan wadaagno وحن أقوم هاد علينا جا ما رح ذا الدولة ده فدرال كاي سومالي يو إن سوس إد جسي قرشها كلا جوركا يو كقنا شهدا، هذا فلنتا هوشن أذك وحن كفر حسن هاي نان كده واقع إن لا دميل لا بكونوا أسكري أو ذلك كبر هذا بشي لصور دافع تاسو وافق سن قرار كقولها أما إنك قرمه ذا بدو بيع ترسي بيسو جهاي لباتني اللح لباتني سديد يو لباتني اللح تدبات kaas oo la ansixiyey sanadkii lasoo dhaafay ee laba kun labaiyo labaatanka ilaa toddobo saldhig oo military ayay admis ku wareejisay ciidamada dowladda soomaaliya kuwaasi oo kale ah cadalle aljazera marka ayuub mirtaqwa arbacow iyo gareeley tani waxay qeyb ka tahay qorshaha iyo hadafka mas-uuliyada amniga dalka si tartiib tartiib ah loogu wareejinayo ciidamada amaanka soomaaliya ciidanka midooda afrika ee atemis ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ayaa dalka soo caga dhigtay labada kun iyo toddobadii waxaana la qorsheynayaa in sanada labada kun iyo afary labaatanka gebi ahaanba ay banneeyaan soomaaliya iyagoo amniga dalka ku wareejin doonaa ciidamada xooga dalka xasan kaafi xaaji maxamed shabelle t v muqdisho